taliyaha hoggaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha qaranka ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed jeneraal Cabdullaahi Xasan Bariise ayaa maanta soo bandhigay dokumentiyo been abuur ah qalabkii lagu sameeyay iyo eedaysanayaal loo soo qabtay falkaasi. munaasabadii lagu soo bandhigay walxaha loo isticmaalo samaynta dokumentiyada been abuurka waxaa goobjoog ka ahaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, saraakiil ka socota wasaaradda maaliyadda iyo mas-uuliyiin kale. jeneraal Cabdullaahi Xasan Bariise ayaa marka hore faahfaahin ka bixiyey howlgalka lagu soo qabqabtay dadka sameeya dokumentiyada been abuurka, isagoo intaasi raaciyey inay ku raad joogaan kuwo kale oo been abuurka ku shaqaysta. alaabta hadda idin hor taalla waxaa ka mid ah baasaboorada ay bixiso muxuu ahay hoggaanka socdaalka, dokumenti dhul oo ay bixiso dowladda hoose ee dhulka. baasaboorada waxay isugu jiraan kuwo dibadeed oo dowlado kale leeyihiin iyo kuwo muxuu ahay baasaboorka Soomaaliya. wasaarada dokumenti caafimaad oo muxuu ahay loo sameeyo looguna fududeynayo dadka muxuu ahay caafimaadka u baxaya, maadaama isbitaaladu ay ku xujeeyaan qofku inuu yahay qof garaaba ah oon dalka waxba looga qaban karin si loogu fududeeyo fiisooyinka. wasaaradda waxbarashada dokumentigeedii, shahaadooyinkoodii, hadday ahaan lahayd dugsi dhexe, hadday ahaan lahayd dugsi sare, ilaa heer jaamacadeed hortiina ayay yaaliin. waxaa meesha ku jira haddana dokumenti ah warqadda dembila'aanta jartifikaadka dembinaale. xeerlaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir oo halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay ciidamada booliiska soo qabashada kuwa sameeya dokumentiyada been abuurka ah, isagoo dalbaday in la dedejiyo dhammaystirka baaritaanka arrintani la xidhiira si maxkamad loo saaro. waxaan ummadda Soomaaliyeed rabaa inaan u sheego waxaan oo dokumenti ah hay-adihii bixinayay oo sida sharciga ku bixinayay way jiraan, way shaqeeyaan, wayna joogaan. lama joogo waqtigii hay-adaha dowligu aanay dagaalkii sokeeyay waa laga soo baxay. waxaan rabaa inaan idiin sheego cid loogu dulqaadanayo ma ogeyn, iyo cid loogu dulqaadanayo muxuu ahaa ii sheeg waan waayey ma jirto. wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdullaahi Sheekh Cali Qalluucow ayaa isweydiiyey sababta dadku ay u aadayaan kuwa sameeya been abuurka. ciidamada qalabka sida oo maanta u taagan difaaca dalka, gaar ahaan arrintan ciidanka booliiska guud ahaan, gaar ahaana ciidamada ilaalinta canshuuraha oo awooday inay maanta soo qabtaan dokumenti intan dhan iyo xafiisi intan dhan oo been ah totally. Muurid Maxamed Sabriye, warbaahinta qaranka Muqdisho.